xawlul cubeed waxay ka mid tahay wariyaasha ka howlgala idaacadda kulmiye oo ka mid ah idaacadaha maxalliga ee ku yaala magaalada muqdisho waxay si toos ah ugu jirtaa akhrinta warka duhur ee raadiyo kulmiye ayaa waxaa la sheegay inay gacanta ku soo dhigeen 8 xubnood oo ka tirsan rag la xiriirinayo dagaalamayaasha al-shabaab kuwaas oo ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada amniga Puntland saraakiisha ammaanka Puntland ayaa hay-adaha u dooda xuquuqda wariyaasha ayaa tilmaamaya in adag tahay in qof wariyo uu ka howlgala Soomaaliya way ka sii adag tahay in qof dumar oo wariyo ka noqdo waddan ka soo kabanaya burbur iyo colaado sokeeyay iyadoo fadhisa stuudiga idaacadda kulmiye ayaa weydii markii ay maqasho dhibaato soo gaartay wariyo ka howlgala Muqdisho sida uu noqdo dareenkeeda iyo go'aanada ay istusto inay qaadato waa jirtaa runtii xilliyo xanuun badan oo soo maray tusaale dad asxaab aan wadanahayn oo aan wada shaqeynaynay oo geeriyooday oo daqiiqado iyagoo dhintay oo nolol soo sheegay anagoo warbaahintii gudaha joognaa waxayna ahayd geeri xanuun badan oo maalmo muruga igu abuurtay runtii waxaa jiray sidoo kale asxaab aan wada shaqeynaynay oo anigoo warka ku qoran subaxdaas qadka telefoonka tale ii soo galiyay iyagoo dhaawac qaarkood la wareystay oo runtii xitaa markaas warka akhrinay saameyn xoog leh u yeelatay way jiraan laakiin dhamaantood Allah u naxariisto waxay ahaayeen marxalado kala duwan oo aan soo shaqeynay go'aan waa qaadanaysaa laakiin haddana waxaad istinaysaa wax kasta oo dhaca inay yihiin qadar rabbi maalintaadana aan maalin lagugu darin tani waxay ka mid tahay dhibaatooyinka lagu soo bandhigay maanta dunida oo dhan maadaama ay ku asteesan tahay 3 May oo ah maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka waxaana sanadkan hal ku dhig loogu dhigay hubinta awoodda maamulada warbaahinta cadaaladda iyo sharciga Muqdisho ayaa ka mid ah meelaha lagu qabtay munaasabad lagu hadlayay arrintan waxaana ka soo qayb galay madaxda warbaahinta wariyaal iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha warbaahinta Ahmed Ciise Guutaale oo ka mid ah madaxda warbaahinta Muqdisho iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka hadlay maalintan iyo isbeddelka wariyaasha ka howlgala Soomaaliya ujeedka laga leeyahay waxa waaye laba arrin aan muujino mas'uuliyadda warbaahinta iyo xorriyaddeeda inay xorna tahay mas'uulna tahay labaas arrimood ayaa ugu muhiimsaneed munaasabadda shaqadii iyo hawshii laga soo shaqeynayna waxay ahayd labaas arrin in la dhiirigeliyo warbaahin xor ah haddana mas'uul ah oo aan u baahnayn in la ilaaliyo oo sharciyo lagu ilaaliyo oo ciidan lagu ilaaliyo waxa aan ugu weyn soo u taagantana waxay ahayd labadaas shaqo in la dhiirigeliyo munaasabadaha meelo kale ka dhacayaan magaalada Muqdisho waana sidaas ujeedku labadaas arrin in la sameeyo waaye labadooda ku jirta hadii Ilaahay idmo oo midna ku saabsan tahay social media midna ku saabsan tahay waxtarka madax banaanida warbaahinta war hela tala helo war helo ayaa tala helay Soomaalidu maamada in macnaha daysan dawladda ay aad u isticmaalaan oo si fiican ay u isticmaalaan warbaahinta waxa oo dadku warka la siinin waxba ma taro midda kalena waxaan leeyahay waa da'da weyn oo waaya araga ah iyo da'da yar hadday isla shaqeeyeen wax ma suurtoobayaan marka loo fiiriyo sanadkan way ka yartahay dhibaatada ay la kulmeen wariyaasha Soomaaliyeed sanadkii 2015 kaasoo lagu tilmaamay inuu ka mid ahaa sanadadii ugu